سهل ما هتعلمت وصبحي ألا كيانبا إلو باسو السياد وسامي يكونكي سفر كي قدن بينا سهل صوفتوير أي أن ديس دايب بوشو يها موغان مرو المان كما كوهي سي سمي سمريك أما وبسيدة دويدو أي حقاها كيالان موبا هنتاي ليد عشرة موقال تيسر لي كفاي ليسيد عشرة بي بي أفا أو تكنولي تشد كلي عنتاي سهل صوفتوير خوستين أرفل تاسبن صوفتوير بفلومان إسان الويب وحركو إعدار سمينة وبسيدة عصرقا يسور تقلين تبرشاد عشرة كمبيوتركا نوعيدي سكنة دولي برقلين barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program sahal software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharro muhiim ku ah sahal hamuuganin sahal software hosting advertisement and development software database and web wixii faahfaahinta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada hamuuganin sahal software السلام عليكم كسو دوادة سهل صفتوير دات كوم إن شاء الله سعوتان واحد نغالة سعون كرتان سهل صفتوير دات كوم أما سيدوك الله واحد نغالة سعون كرتان فيسبوك إيغا فيسبوك سهل صفتوير إن إيميل كي واكن إن أنا أبي يدها إيه لسو عسين دونا كورسدان إن كورسدان هو إنتردكتري أما وحالي لها يظهر الرع قف كماركا أسوغون إن أقون وحا سيستك أي تي وحي بيزيك وحوها أوردان ويكو أتكاني سائن معناها وكبلا أبو in code key toos u galo marka C++ uu soo faahfaahin bal cutubka ugu horeeyay marka saasan u garanay in macnaha noqdo computer system waxa la yiraahdaa sida caadiga ah ee system kaad aragtid ee computer ka sida marku dhaladii iyo system key system ka taas la yiraahdaa marka laba qeyb uu kala baxaa hardware iyo software ee hardware iyo software ee waxa la yiraahdaa hardware ka qeybta la taaban karo tangible ka taqaan marka taa focus ka yaguma baa ama deeradeedu midda labaad waa software software waa qeybta aan la taaban karin laakiin la arki karo ee ku muuqata sida office ka ama word ka excel iyo xilami la software leena sida binaad ee waxa marka hadaba software ku u kala qaybsamaa sub divisions laba ah ayuu leeyahay system software buu noqon kara ama application software hadaba system ku wuxuu kaga duwan system software ku waxa weeye nooca loogu talagalay inuu control shaqooyinka dhan oo computer ku ahaayo dhan overall activities marka computer ka dhan buu controlaya waxana kamida macnaa system software ka operating system ko kale waa software system software weeye language software is connector code waa waxyaabaha la xariira system ka laakiin kasto ay ka duwan yihiin laakiin tusaale fudud inoo filan kara marka operating system kala muxuu qabanaya computer kaado dhab uu controlaya hada file dhalir gelin sida daa wax ka in saxta in la computer kaada la kiciyo hata computer kaado inuu in system software kala duwan wax jira even recognize gareeyo waxyaabaha kale ee ku xiran een hadaba si operating system ka tusaale ahaan waxa kugu filan bi ama Linux ama Windows XP ama Windows 8 waxa waxa kala duwan oo Microsoft soo saarto iyo Unix waa operating system marka dhamaan waxa waxa soo operating system kala duwan marka operating system ku shaqada qabta sida caadiga waa sida tan waxbu controla oo asaga mas'uul ka computer ka dhana ku baaran yahay oo ku maamulaya shaqooyinka hardware-ka waxa dhan muuqan noqonaya wuxuu kale u qaabilsan yahay inuu maamulo faylasha maxay ka dhigan tahay hadda fayl ku bigreenis ama dilad greenis ama save greenis ama add freeze meesha waxa soo dhaqanaysa operating system ka marka aad ku dhex jirtid waxa salaafood kugu filan adoo computer ka markuu ugu horeeyay aan wax kalaba aan ku shubin copy iyo dilad iyo waxyaabaha soo dhaqan sameyn karta marka ma aha application lagu shubanayay operating system ka ku shaqeynaysa een sidaas la mid ah een wuxuu manage gareeyaa application-ada kala duwan application waxa la yiraahdaa een software-rada kale ee system software ka ahayn marka application waxa ka mid noqon kara word oo kale waa application application waxa la software loogu talagalay shaqo khaas inuu qabto software macnaheedu waa barnaamij oo laakiin computerizer marka barnaamijkaas oo loogu talagalay shaqo khaas inuu qabto midalan kuwa sawirada lagu edit gareeyo sidaas oo kale ayaa waxay noqon karaan application software marka application kaas isaga maamula een sidaas la mid ah language software tan ka soo wadana marka waatan marka language software ku wuxuu kaga duwan yahay language software ku wuxuu kaga duwan yahay labada midna ma aha sida caadiga operating system software na ma aha application software na ma aha language software ku waa mid gaar ah sida caadiga labadaas u kala baxaa leeyahay system iyo application software ku kala baxaa leeyahay laakiin waa la badin kara oo language software baa lagu dari karaa oo number 3 noqon kara 3 nooc bisii noqon kara inkastoo mararka qaar kooda 4 lagu daro oo loo yiraahdo ku applications ka rangareeya iyo waxa la midna ayaa way ka duwan internet applications kuwaas macnaha rangareeya oo iyaguna waa software khaas ah la dhaha laakiin inaa saddex hadaan ka dhigno language software kan waa luqad okay waa maxay marka waa software loogu talagalay
in lagu qoro programyada weedkan shaqadiisu waa inta language ku hadalka ah marka ma aha language halkaan markan ka hadlayna programming waxaan ka hadlayna language wax lagu qoro programkan lagu sameeyo tusaale maxaa kuugu filan C++ C oo kale C++ Cobol Fortran waxaan aan ku sheegayo C++ iyo Cobol kii dhamaan waa software caadi ah oo la isticmaalo mid kasta lagu shaqeysan karo marka aad mid baa ku taqasusi kartaa oo si fiican u baran kartaa kulina baraa qasabna